maamulka jaamacadda The Unity University ardayda jaamacadaasi iyo culimaadinka ayaa soo dhaweeyay macallin mudassir oo ka tirsan barayaasha jaamacadda The Unity University oo Allah subhanahu wa ta'ala uu sahlay inuu diinta Islaamka qaato ayaalkaasi munaasabad soo dhaweeyna lagu sameeyay waxaana culimaadinta iyo ardaydaas halkaasi ugu duceeyeen macallin mudassir oo ka tirsan barayaasha jaamacadda The Unity University oo Allah subhanahu wa ta'ala uu sahlay inuu diinta Islaamka qaato waxaana Allah uga baryeen inuu Allah ku sugo xaqqa una fududeeyo in cilmiga shariicada Islaamka uu barto waa u duceynaynaa ninkaas in Ilaahay Islaamnimada ku sugo inaga lafteenana waxaan idoogu duceynayaa in aanu noqono kuwa ka run sheegay Islaamnimada munaasabadan insha Allah waxa weeyaan maan waa de waqti waxaan ku jiraa xalay baa la sheegay imiga masaajidka safalow ka fadhiyay markii la soo sheegay la yiri soo kac marka waxa weeyaan Allah inaga marta aqbalo kuwa kala marta badan Ilaahay qalbigooda diinta ha galiyo Allahu Akbar baynu leenahay macallinkaasu kulli wadanka wax noogu yimid isagoon islaam ahayn waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo in Ilaahay garasiyo xaqa oo ku sugay diinta islaamka taas waxay inaga noo tahay kaardahan iyo diilo ah in macallimiinta halkay noogu timid ee aqoonta ka reebanayno aynu inaguna ka gudano xaqii waajibaadkii Ilaahayna saaray ee ahaa inaan dacwadii fidino ama gaarsiino waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ma ahaan doono qofkii ugu dambeeyay mana aha qofkii ugu horeeyay ee soo islaama macallimiinta kamid ee macallimiinta Unity University waxaan Ilaahay uga baryeynaa inta kale inuu Ilaahay dhamaanto qalbigooda diinta Islaamka yaqaan ku sugo isagana Ilaahay diinta macaankeeda siiyo qalbigiisa iyo qulubtiisa Ilaahay diinta Islaamka ku sugo inagana intii aan dunub galnay Ilaahay dunubteena dhaafo alxamdulillaah rabbil alamin allahu akbar kulli qofkii soo islaamay waxaan uga baahanyahay inaan wax badan aanu barno oo diinta Islaamka kamid ah wayo marka soo qof diinta isku cusub yahay waxyaabo badan baa laga masaxayaa maskaxdiisa ma aha markii ugu horeysay ee barayaasha jaamacadda The Unity University ay shariicada Islaamka qaataan waxa ka horeeyay macallimiin hore oo ka tirsan jaamacadaasi oo Allah u sahlay inay shariicada Islaamka qaataan waa Khadir Maxamuud Axmed Khadir Xefo warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland caasimadda Hargeysa